دور ونكسن داود يال ملك سواء جكتن هالكنا وجن هالكنا يوتيوب كشبكة دورك عن كنيوز ودير قربة وررك النح مانتا وأسبتي تاريخ ضايكو بغن تطمان يتضبط بدا أكتوبر لبعتن لبعتن وررك إن صاحب الكود وقوة وإن وحا كم ذا وررك يقدم بيه مقعبيس قلاه وزير دا سماعليا إيه شخصيات كالصور تقالك إني كسر نح موقضان ليس قلاه وزير دا اللقو دا مانتا إلا شاعي مقعي دا وزير دا عصب يوكوبا كسو كرنسا حد سياسة دا يان إيه قدنا حبنا أي وطان أورك على الشباب وسلم فلانا لقبق دن قبا إني كسر نح موقضان شحدا بارمانكا سماعليا يسوس عدا هاي أدى نبي سجود سردون كقارن نسر وحي حبسك أو تحافتي حاج أبوكر عمر عدان قنع صدو وينو صمالي لقية قانو حوكتا قرقورتن كاشيس كده كده مقدشي شركة البارك وراركي قدن بيه أريماها ده كده مقدشي ورقيس عانا وكصبها تركيغا أو شاعة كقال دولدة تركيغا مشرحة وضطي أي تاقيري صماليا دورشادة صوصة عطا إيه ترام أو شاقة انتلاب لقية قادة دونو اللي ماند إلهان عمر وقبر أن أصلحان كسو جدا صماليا قد بدأ سيكو بكالا يا قيبكا صاحبي الورار كينا كمين نقو صاحب بدأ كوحي رجنال كينا سبسكرابي نوري قمبلال كينا تابسي كو غصو دعان موغالا دا يوربحينا دا قار كهال كلام كوباهنو وحاسو كهور مريدو ناو هوربحين تاوغو الرئيساء وار كينا ماانتا وراكي وقودن بيه مقعبيس قلاه وزيرة صماليا يجولي بشخصيات كصورة قالك إني كسو نح مقضى ليس قلاه وزيرة حارونة فيلا صماليا هي عاصمة دالك مقدشة واحا كسو عانا يوضا تشهيدي وقودن بيه مقعبيس ليس قلاه وزيرة عصب حكومة دا فدرالك صماليا وراكي جا شيق جا إن حالي مركة لكولان ستحقية سودا مقدشة يكوة دقاتين مدحولها صماليا ريد الوزارة دالك يقودن بيها قلاه شعبك وحنا كلن كاسي اللوغو هاد لايه دسماها حكومة دا عصوبة فدرال كيليز كقولها وزيرة دا إلا كنو دو كلن كاس ايا ينو شاقا ينو كلن كوقاتي ساعدي واح كبادن وحو ينو شاقا ينو كوسو إدلاد إساف غرد وحنا اللوغو هشيه إن قولها وزيرة دا ماانتا إلا إمالان تبرري أو حدا لا شاعيو لانا صوبة ديقو سودو كل ورق وحين تاكو درين إن ساعدها صو سعدا سر رسمي اللغة يابس إن قولها وزيرة دا سيلا مفلان آيريد الوزارة روبل وكودو باقو غوردن بو غلبتا آب حوكتا سودو كلان هلا يا وحي شاكتا إن وزيرة دا لوم غعابي دوني سوو جيران خار عصب أو هريد الوزارة الرابل كيلي دونا يكوبا كار حكومة دي حسن علي غير أو صحيب دولا مدحوين فرماجم ضد بدن أي إيش يكوى يد اسمها قلها وزيرة أو مال مها الدنبقة ريد الوزارة الرابل إلا قادة تي وقت دار وحنا لقيا من عدك كل سنة بارمانك إن أي هيلي وايان مرك الله إيغو شحدة وزيرة يسبدل كلافلان كرين ودعوب حكومة دا عصوبة ريد الوزارة الصومالي وهجامين محمد حس ومحمد حسين روبل أي وحا هوريا لشقوين أذق أي وري سوى قبس ميدة دورش لبكن لباتن لبكن كوبي لباتن كلن كود حي مدحوينها قدوميها برلمان كي ريد الوزارة روبل أي قدم بيل الشيغي إن لغوه شيئي شخصيات كاكو عصوبة قلا وزيرة أي إن لطافو وزيرة دي هوري وقاركود كواسو صاحب الله مدحوين فرماجو وحنا سيدو كل حقان هلين حقيقين يان إرد الوزاري رابل إنك بدن طبان قفو عصب وكسو داري دونا وزير ده لما قعابي دونا بارمان كا سوماليين وحالا شاقاي إن لقا عبسي قباوه بارمان كا سوصو عدا إكو يتبناد إن إكاسو دح موغلان حمنو كاميدا أرقا على الشباب سيدا حد اللي هيلا يحوغو كسو عبسان حالات دا سيدا وصو عوني سم حليبان إدريس عبدي داختر ومضونا كاميدا بارمان كا سوماليا شاقاي إن الشباب أي وشو شرحيهين حليبانو بادن وشخصيات بادن والشباب كاتر سكواسو أولو لما يوكراسا بارمان كا سوماليا داختر وريس غاريسين يشبه لتيفي أي عشا حقيقة دا إن مانبا إرقوين كسو دورانا يحليبانو دا بارمان كا سوماليا حتى لشاعي يوري بأغاسيرو دا لغو ياري حرمها الشباب إسلمار كان الشباب أمراي دول لغان ku saabsan odayaasha iyo waliba ergada xilibanada habka loo dooranayo xilibankan ayaa tilmaamay inay suurtagal noqon karto kooxda al shabaab xilibana 800kiiba ay ku yeesheen baarlamaanka soo socda ee Soomaaliya aniga markaan doorashadii hore ay soo galayay waxa ay soo doortay 100kiiba ergo laakiin al shabaab ayaa badi hadda ergooyinkaasi dilay kuwana way u yeereen ayuu yiri kadib markii ashtakay u gudbiyeen waxuu sidoo kale u sheegay in abdu dhaqtar in laga yaabo in hadda 800kiiba xilibanada cusub ay noqdaan kuwa al shabaab sidoo kale wuxuu inta ku darin qaar ka mid ah dadka haatan isku soo sharaxay ay soo dhigay faraha facebook ay wadiin koox ka mid ah al shabaab xitaa lacagaha doorashada waxa bixinaysa al shabaab ayuu yiri wareysiga uu ku bixiyay xilibanka waxa soo sharaxay hadda waa dareemi karnaa oo facebook-ida soo dhigaya waa musharrixiin salka ku haya ama xiriir la leh al shabaab ay wataan lacagaha xitaa al shabaab ayaa bixinaya sidaas ayaan aaminsanahay sababtoo ah xaaladda Soomaaliya waa mid
aad u cakirin ayuu yiri Masar dhaqtar. Dhinaca kale wuxuu hoosta ka xariiqay asaga oo ka mid ah labadii xildhibaan ee diiday doorashadii dadbaneed. Wuxuu sheegay in doorasho dadban uu diidanaa hase yeeshee marka lagu heshiiyey doorasho dadban ee tani ay tahay dib u dhac siyaasadeed aad u weyn. Dhaqtar ayaa xusay in doorashada soo socota ay noqon doonto mid ka duwan tii hore maadaama laga yaabo lacag xaddaaf ah inuu ku baxaan iyo musuqmaasuq badan, sidoo uu sheegay maadaama uu yiri 100 ergo ay wax dooranayso. Wuxuu sidoo kale u raaciyay xaqiiqda jiritaanka uu sheegay inay jiraan dad badan oo xasaanad leh iyo kuwa hadda xildhibaanimo raadinaya, kuwaasoo lacago malaayiin dollar ku bixinaya kuraasta xildhibaanada hadda ku fadhiyaan. Ugu dambeyn, mas-uulkan ayaa dusha aada ugu riday madaxda maamul goboleedyada dowladda federaalka uu shaaciyay in arrintan iyagu ay ka dambeeyaan maadaama ay dhaqaale ay ku xisaabtamayaan. Hadalka dhaqtar ayaa u muuqanaya mid aan rajo badan ka lahayn in kursigiisa xildhibaanimo uu ku soo laabto marka loo eego tartanka iyo loolanka adaga doorashada. Hadalkan ayaa ku soo aaday iyadoo haatan ay dhowaan la filayo in loo fadhiisto xulista baarlamaanka 10-aad ee dalka, iyadoo sidoo kalena ay soconayso aruurinta erga 100 erga ah oo xildhibaanada baarlamaanku ay sii diyaarsanayaan. Hay-adda nabadgelyada iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa xabsiga u taxaabtay ganacsade caan ah oo lagu magacaabo Abuukar Cumar Cadaani, kaas oo ciidamada ammaanku ay xabsiga dhigeen kadib markii loogu shakiyay in xiriir la leeyahay kooxda Al-Shabaab, sida laga soo xigtay ilaa sirdoonka ah oo xogta nala wadaagay. Hay-adaha ammaanka ee dowladda ayaa maalmihii dambe dabagal iyo baaritaano ku hayay shakhsiyaad ganacsade ahaa oo la sheegay inay taageerayeen Al-Shabaab. Ciidamada dowladda, gaar ahaan hay-adda nabadsugidda ee sirdoonka qaranka NIS, ayaa xalay gurigiisa kala baxay magaalada Muqdisho. Ganacsade Xaaji Abuubakar Cumar Cadaani oo ka mid ah shakhsiyaadka ugu taajirsan Soomaaliya, sida aynoo xaqiijin ilaa lagu kalsoonaan kara, Xaaji Abuubakar Cadaani ayaa waxaa lagu eedeeyay taageerada Al-Shabaab iyo dhiirigelinta rabshadaha iyo qaraxyada Al-Shabaab ay ka geysanayaan magaalada Muqdisho. Xaaji Abuukar Cumar Cadaani oo wareysi siinayay jimcihii idaacadda Kulmiye ayaa magaalada Muqdisho wuxuu si cad u sheegay inuu taageersan yahay mabda ay aragtida Al-Shabaab, taas oo sheegay inay tahay midda keliya lagu baabi'in karo gaalada degan xalane, sida uu yiri wareysigiisa. Weligeyga nin siyaasi ah ma naqan, siyaasaddan waxba kama raadin, laakiin waxaan taageersanahay mabda iyo aragtida Al-Shabaab ay ku wajahayaan dalka oo dhan, waayo ma taageeri karno gaalada gafuurka waaweyn ee degan xerada xalane, ayuu yiri Abuukar Cadaani. Mar la weydiiyey su'aal ahayd qaraxyada ma ku taageersantahay, waxa uu yiri qaraxyadu waxay ula jeedaan ayaga ayaa og oo la weydiinayaa qof kastana camalkiisa ayaa lala xisaabtamayaa. Abuukar Cumar Cadaan ayaa sidoo kale sheegay in dalka ay haystaan niman xalane fadhiya, balse waxa uu yiri siyaahayaal ay yihiin Soomaalida hadda madaxtooyada degan, sidoo ku xusay wareysigiisa. Wareysiga idaacadda Kulmiye oo goos goos ahaa ayaa la filayaa soo dhameystir in lasoo geliyo baarta YouTube-ka. Xarigan ayaa imaanaya iyadoo sidoo kale ciidanka NISA ay dhowaan 3 toddobaad ka hor ay xabsiga u tahabeen ganacsade lagu magacaabo Xaaji Maxamuud Cumar Cadaan oo isla dhasheen ganacsade Abuukar Cumar Cadaan. Sababta loo xiray ganacsadahan ayaa lagu sheegay in xiriir la leeyahay iyo macaamiil bayna dhex marto Al-Shabaab, waana weli tin keenta shakiga badan. Wareysigiisina ku cadeeyay in Al-Shabaab uu xiriir la leeyahay. Gurgurtanka heshiiska dekedda Muqdisho iyo shirkadda Albeereg oo Turkiga laga leeyahay. Warkii ugu dambeeyay ee eegina, dowladda federaalka Soomaaliya 7-aadkii hore shirkadda Albeereg heshiis la gashay, kaasoo 14 sano loo eegayo inay maamuliso dekedda weyn Xamar. Sanadkii 2014 ayaa maamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku wareejiyay shirkaddan dib u habeynta iyo howlgelinta dekedda Albeereg si loo helo ganacsade loona kordhiyo dakhliga dekedda wax soo saarkeeda. Albeereg Group waa mid ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee dalkaasi Turkiga ka dhisan, waxayna ka howlgashaa gudaha dalkaasi Turkiga, waxayna wax ka dhistaa dekedaha waaweyn ee dalkaasi qayb ka mid ah Soomaaliya ayaa hadda ka shaqeysa. Waxayna dowladda federaalka heshiis 14 sano ay qalinka ku duugtay, kaasoo shirkadda Albeereg ay maamuli doonto dekedda weyn ee magaalada Muqdisho. Madaxa shirkadda Albeereg Axmed Salamaan oo la hadlay munaasabadda lagu wareejinay 3-da saxiix ee maamulka ayaa ballan qaaday inay sare u qaadi doonaan dekedda Muqdisho si loo horumariyo arrimaha horumarinta adeegyada dekedda magaalada Muqdisho.
waxa xusid mudan in horaantii sanadkan shirkadda Albaarig ee degmada magaalada Muqdisho ay maamuleysay waxana sidoo kale buuq ka dhashay keentay in shirkad laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta oo markii la rabay in lagu wareejiyo heshiiska degmada hase yeeshee dawladdan ay diiday muddada heshiiska Albaarig ayaa la sheegay in ay dhaqaalaha kasoo baxaya degmada konton shan boqolkiiba ay leedahay shirkadda halka 4,500 dawladda Soomaaliya ay leedahay degmada magaalada Muqdisho oo yahay degmada ugu weyn dalka oo dhan marka loo eego ayaa waxa kasoo xaroda lacago aad u badan sida ku xusan heshiiska shirkadda wargeys ka soo baxay wadankaasi Turkiga ayaa eegi doona wuxuu daaha ka rogay musharraxa dawladda Turkiga ay markii ku taageerayso doorashada Soomaaliya wargeyska African Intelligence ayaa qoray in dawladda Turkiga ay doorashada Soomaaliya ka dhaceysa ay taageerayso madaxweynaha iminka talada haya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wargeyska ayaa qoray madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan uu saameyn xoogan ku leeyahay Soomaaliya garan taageero u siinaya madaxweyne Farmaajo sida warbixinta lagu sheegay Turkiga waxa madaxweyne Farmaajo ku taageerada ku weelinaya dawladda Qatar oo markii horeba saaxiibo dhow ay ahaayeen madaxweyne Farmaajo doorashadiisa Turkiga ee Qatar ayaa xulufo si weyn siyaasadda Soomaaliya ugu kulolamaya sida Soomaaliya dalalka Libya Falastiin iyo Yemen iyo Soomaaliya ayaa qayb ka wadamadaasi labadaas dowladood Qatar iyo Turkiga wadamada ay kulolamayaan wargeyska ayaa inta ku daray in taageerada dawladda Turkiga ay siinayso dawladda Soomaaliya muujinaysa awoodda sare ee dawladda Soomaaliya ay leedahay iyo waliba dhismaha ciidanka iyo ololaha doorashada dadban ee dawladda Turkiga ay qayb qaadanayso Soomaaliya waa mid ka mid ah abaabulada ugu waaweyn marka loo eego dawladda Turkiga dhaqaale ku bixinaysa Soomaaliya waxaa la sheegay in bishii Agoosto in ciidamo badan oo Soomaaliya ah ay ka soo baxeen xeero Turkiga ku taalay Muqdisho ay ciidamada Turkiga ay toobareen kuwaas oo aad u badan sidoo kale Turkiga ayaa cusboonaysiiyey heshiiska shirkadda DP World ay ku waa shirkadda Albaarig ay ku maamuleyso degmada magaalada Muqdisho dawladaha Qatar iyo Turkiga ayaa xulufo dhow ah waxayna ku loolamayaan ama ay gacan xoogan ku leeyihiin qalalaasaha ka jira wadamada Libya, Yemen, Falastiin iyo Soomaaliya. Hagaag dawadiyal warbixintan ugu dambeysay wararkii maanta wanaagsan nabadgelyo.